أنا عمر بحمد هذا أنا كبح ما إنه والله إن أنا كبح إني بالله يطلع هذا سلمك إلا والله وسدقينا عمر محمد أنا كبح بحاي فأنا كدفاعنا ما هن إلا بيش اللي يلاه ساق فأنا كدفاعنا ما هذا أرى الكيجي إن السين إنه لو أقين والله ميلو وبربرينا بالله يطلع أنت نوب سنت نوب وبربرينا أنا وحاول ربنا أنت الودر أي بربرنا الوكل هذا سامح لي سين بدلان مديها لسكو صوفيستي عمر محمود واح حناقي عمر محمود عيران النجو إلا يجمع هذا إسنا ويحس هو كريان نايجو جروي يوع عصا صعده إسم محمود إنه جرو النوجع على جوجله وسيد أقل غير ما خدش إنتو اللي ما دمش عنو قال أو يرادني أول بحنت ده بدلان الوجود سو عاصمة يكون نقطة وحاقينا إيه وحاقينا كارياش بدلان النجا إيه عمر محمود ده دان عينا نالجام تواحد له مال بنانا بكده هنا إيه جرو عاصمة يكون نقطة إيه هذين عاصمة هال هين بدلان تكلم كم قرحنات لكن وح أدون كي ما دي وح الدولة ده حكي ما دي وح بدلان كي ما دي وح مشارتان كي ما دي وح دارات كي ما ده الوجود سه عاصمة ده قرح داس إذن نقطة عيسى محمود ومرك أنك على هذا ترهن واحد هنا نقول حقي نمرك عمر محمود على هاي ورسوله هذا ما نقول أحسن حارض وامد الجن في دوقة دوق سوق جارو شرط يلاقتا أنا بغيلن أركت هذا نكون من تسكا بيج كنا فلو صار القناة كريرا ويا and هرت الجرو حكت اللاعي تيم اللي يرى هذا الدم الجديد أو عبد الرحمن فرار ويليشي هو جاميان إنك ستون أرمى بدلنا ده حكى هذا نيو حربائنا dibku maashu ka jiro la arko en hooga markii aad fiiris aqliga garowaya la ayaantaan ee ciise maxamuud waxaad mooda in hooga reexamar soo goobiyeen reexamar ku dad aqli badan maano ee waxaan anu kaal heeyay kadibna waxba kuma qabsadaan 1900 ilaa iyo 90kii ilaa 2023 waa isku mid ama ciyaal weero ama khawaarij ama isbaar ama dil ama biyo socdo ama iska aqliga anaga la yiraahdo horta meel lagu ma gaaro adduunka maal gashi iyo dowladnimo iyo kala dambeyn iyo wada shaqeyn horta wax lagu gaara waxaan anaara hadda tiraadid qof kaligiis meel gaara ma jiro raggii markii ciise ruush lagu nanaanaysay ciise riyoole wax yireen anaga garow anaga iskale ma jirtaynka kalena wax yireen haddaad garow leedihiin garow sida tuulooyinka kale ahaa lehade waxayna lagu dhisay waa wada haaqanayna wadagaas waa dhageysateen dadka iyo deegaanka budland dantiisu maxay ku jirtaa waxay ku jirtaa 25kii sano go'aanka meelidii iyo dowladnimadii idintii la ina ku wada socotaan wax meeshaan idin ka soo jira la idin ka soo diray ee geeli xas shaqo idin ka soo direen ma jirto waxa la rabaa markuu qofku soo diraayo horta sidoo u nool yahay inaa qofka fiirisay war miiga nolol fiican yahay ama meel fiican uu wada ma soo waa iga nolol xun yahay taydo ku xun yahay inaa isla xumaanu rabaa horta in la yiraahdo rabaa mid kale aanu ugu leeyahay markin doorasho qof iyo cadmaan qabanaa mise mid dadban oo lagu murmaayo doorasho dadban haddaad aragto waxa waay qof dadku neceynayna rabin oo si kale iyo lacag iyo qof u gato wax ku raadiyo waa sida saxda adduunkana doorasho odayaad meel laga qabtoon soomaaliya ayna horta ma jirto doorasho qof iyo cod marka la yiraahdo qofki dadku rabaana la doortaa dad marka dhib wado degana soomaaliya ka wado markaad aragto waa dad dadku rabin qofkii dadku rabaan doorashada qof iyo cod uu ordaa uu fakadaa baa laga celceliyaa qof iyo cod markii qofkii qayaar leh walaal soo magacaabay dikreeti iyo oday lacag siiya ma dadkii qofkii ugu arkaan inuu samata bixi karo markaas meesha la joogo ay codkii santuuq ugu ridaa keena dadku rabin wuxuu rabaa oday inta la yiri jeebka loo geliyay asagu wax doortay kadibna saas ku yimid oo dadkii asiga xariirka dhahay qofka doorashada qof iyo codka diidan dadkii asiga xariirka ma dhahay waxa Soomaaliya meel la gaari waayse marka waay doorashada hadda 2020 toogii bilowgii ka dhacday Soomaaliya lacagta ku baxday Soomaaliya dhan ay waxay u dhistaa sida Dubai oo walaahi sababtoo ah deegaan kastay doorasho ka dhacaysay deegaanada la doortay midka ugu yar lacagta lagu dooranay xildhibaanada ka soo baxay isla deegaankaasi sida Dubai u dhiseysay deegaanka markaas sida Dubai loo dhisanay wadanka kana wada Dubai noqolaha ka sheekay waxa jira kuraas milyan lagu doortay waxa jira kuraas 3 milyan lagu doortay muusasoodiye la xubo kale 3 milyan ajoor lagu doortay joorna garoon male 3 milyan meega garoon iyo meega hotel iyo guriga martida iyo madaxtooyada dhistaa dadka markaa dadka naxfiga ku lahayn
وين دتك ملايين تلعاج انت بحيو ششاها وشغايو لصاد رسالة وكيلة ده انا واحد لدور طول ليس دور تديدن عيسى محمود ميلان له دجانك يا صراحي قرحدي بلعدي جنا عصي واحد انا دين كاسكال وحي مالك استلقى سوق هذا الدولة ده 50% اللي جالس واخدها ده هاي دبود لان واي جرى ولا اللي هو بيساعد كلو ريبود لان يتلم عن ادين كي انا مركب واحد تين هذا ضاد نن جوري مرايا ده دجنو نن بوش دجن مطور يا نن بوش دجن هذا توريس اول بوش دجن هذا ده جوري مرايا ده رجح كتور تاد بوش كله فتو بوش كدجن هذا رجح كوسع ليه ادين مرايا كاجبيسا هدي كرو عاصمة هين سيد تولوين كلو بود لان كويا له حاله مقدشو كلا واحد مقالين هو في عنده أنا عاصمتها تتك أن نجعل جيرانه وتتك عضلي ورشيخ يمدي كل عادي مس جوايو وحي على جيرانه كبكتو كذي أحمد كرتاي لوجا كرت عاصمت واحد لوجا على واحد تتك كلا هاي السنة نصيبا ليدين مشرعين تي نادي تتك بدل أن إذا ربعنا سنتوغ كوكا لصون هذا خدي أن تتك إذا ربنا مشي إنه هذين قرحناته كهر وريجا لكن ما كان عاد ولا ليه هنا وعي ليه أنا وماش عن ضد الدفاع عنه ومصب بيه إيه إسماعيل عمر قيل لي إيه جماعة أس أنا أمر هرو جروي مالها ضد الدفاع وهو جدك وجروي عليانا ما قال ده عجاي عيد لك غادي اللي هرادو أيوب لقوا حبضي وضد كلو قش قشنا ما يجيلين وحينا لقوا ضد إسحاق حد وابد الدون سنة هنا وهذا الجرع أنا جاهن خدان نقولي وضد إسحاق oo ku heshiiyay waaysan hadii aan dumino ku kala tagna leeyraado waxan ma anu waxan dheelay markay odayaasha dadka aqliga leh dadka aqligu saaxiibay wax garadku arintaa soo farageliya waa ogna far wala markuu joogay budlaan meel fiican joogtay runtii uu iska celi jiray dawladda dhaxay waxa xamarayaal iyo waxas hanool imaano u dheejir waa loo tabar waay jiray sheekh shariif oo tudii arta saartu garaw geysto garoomada iyo guriyaha iyo ka dhisan jiray waku kala kacsay libaax banaan dego ah laakiin hadda weelishaysi aan loo tabar lahayn hagaa dacankiis ma dhalaal in garmeed banaan kaas ku dhacayo isbuuci ba shan mar xas sheekh shariif dhahay garwi ima wariya oo ahay farole laakiin weelisha waxay noqdeen kuwa dadka dhaha meesha cagaa ciidda ka qaada anuga iska leh war anaga iska leh dadaa hortiin meel ku gaari waa anaga iska leh dadaa dumar ku dhisha shan habeenka loo kacayst anaga iska leh meeshaasi dadka dhigta anaga iska leh dadka dheejir sida u nooliyeen ma arkana maya walaalayaal yena baasho idinka laabin yena idinka qaldamin gacmi galjir hoos u dhaqda soomaali waxay idin qasay wallahi wabila waxaad qabateen gaari weysa soomaalida waxay idin qasay sawa intaas hadaad lamid ahaalay idan leedama sheeg sheegana ma qabo rujiidin joogi lahayd ama dumarka shashan loo kacaysa lahay ama qaraxyo joogta dhici lahayen ama roob idin qaadi lahayen leedama sheeg sheegan laakiin soomaali cadab isku taa qurux diin iyo horumarkiin iyo meesha aad gaarteen qof iyo codkaan iyo ismada aad leedihiin waxaan iska dhismaa iyo dowlad gooni ina tihiin wax xasal idin quuri laa ya marka wixii urur Soomaaliland lahay aqligoodi waa waxaan anuu waxaan dhihi lahay guud ahaan anuu soo koobay budlaan dadkee rag iyo dumar yar iyo weyn culimiye caam inta urur Soomaali u shaqeysa iska soo tarciila bari saacad barhaad ku toogta wallahi meel fiican idin wada sida urur Soomaali u nool yahay idin wada urur Soomaalana waa dadka 100 sano ka dambeeya nolosha bilowaadanku ku nool yahay urur Soomaali 100 sano ka dambeeya hal magaalo qurxantadan haysan wa dad keya gurigaad soo gub ku dhahay markaa anigu waa gubaykeygeed adiguna kaada soo gub laakiin jawaabtu ku filan waxa yar waraad hadan kaada gubtaada khayaar leh geed kurkiisa ah iga laa laakiin kaadi mu gubtaha anaka igan guba aqal shaqaya ma go'aan qaata mucaaradii maxafad kursiga bartaas hala dhigo ninkii soo baxana madaxweynaha budlaan ninkii la doorid diidane aad codku waa waa dadaal qof iyo cod kana baashi geey qof iyo cod markaa geysan waa rikoor cusub rikoor cusub aad u heli kara marka lama rabo inaad tiraado nin qawaarij raaci inuu ku yiraahdo war qawaarijta asal wada raacaynaa aan wax wada qabsan waxa soo akhli xataa sida akhli bulwaadan ku shaqeeyma qof iyo cod fiiri dadka dooranaya fiiri santuuqa lagu ridaa qofka la dooranaya lama yaqaan kuwa naqaan midan ahayn inuu yaa laga yaabo dadka kasoo dhaxbo yaa qofka la dooranaya dadka marka diidan oo garow qasaayo qaylina odayaashan ka qaylisiinow waa dadana dad ku rabin walaa qof cod iyo qof iyo cod qofkii diidanad aragtay dadkaana rabin dadkiisuna nacfi ku dhaxlayn nacfi mala qofkaas kala zooni dadka qofkii ku qaba doorashada qof iyo cod ka la qaban u dhihlaa laakiin kuwa diidan waa kuwa mar hore ka kood iska gubay meel wax ka gooyaan jirin waxa waa macna badan lahayn
waxa waa dadkoodii dagaalka loo adeegsan karo fadlan ku shubaal leeyahay.